dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana, waxaweye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha waad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacday aad waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ay ii imaan karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii imaan kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha allah. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Hello Doctor. Daawadayaal, barnaamijka Hello Doctor waa barnaamij aynu dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan aan ugu faa'iideyno, iyadoo barnaamijkana uu noo soo diyaariyo Dr. Cali Macow Aways oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee aqoonta u leh dhinaca caafimaadka. Dhakhtarka muddadii ugu dambeysay waxa uu ka shaqeynayay xarun uu ka furay xaafadda Isili ee magaalada Nairobi, halkaa ayuuna barnaamijka toos uga qayb gala, iyadoo barnaamijkana toos aad uga daawanaysaan istuudiyaheena magaalada London. Waxaa isku xiran xafiiska Dr. Macow iyo istuudiyaha London. Adiguna meel kastoo aad dunida ka joogtaan waad ka faa'iideysan kartaa. Barnaamijka waxaynu u kala qaadnaa laba qayb sida la socotaan. Qaybta hore dhakhtarka iyo mawduuca ugu talagalay in dadka uu u sharaxo, iyo inta badan qaybaha dambe oo aan siino dadka raba inay helaan macluumaadka iyo jawaabaha dhinaca caafimaadka ay doonayaan inay dhakhtarka weydiiyaan. Aad baa u mahadsan tihiin, su-aalihiina waa sii diyaarsan kartaan. Laakiin marka ugu horeysa, mawduucii maanta ayaanu xoogaa uu noo sharaxi doonaa dhakhtarka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, ama toddobaadkan waxaynu ka hadli doonaa arrinta ku saabsan wadna xanuunka, sida uu dadka u saameeyo, hadday yihiin dadka da'da weyn iyo ilmaha yar iyo dadka dhexdhexaadka intaba. Haddaba cuduradaas inta qayb oo wadna xanuunka cudurada keena iyo saameynta uu yeesho iyo sida qofka uu khatar u gelin karo noloshiisa ayaanu ku eegaynaa mawduuceena maanta oo ah wadna xanuunka. Aad baa u mahadsan tihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeena Hello Doctor. Doctor, may maqlaysaa? Aad iyo aad Cabdiqaadir Nadaara, aad baan kuu maqlayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa Cabdiqaadir Nadaara aad iyo aad inaan kugu mahad celiyo, adiga iyo Kalsan TV shaqaalaheed oo dhan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin fursadan wanaagsan oo aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed aan talo dhakhtar aan ku siin karo. Markaas ka bacdi waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya ayaan waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay Doctore, cudurka wadna xanuunka ayaan jecelnahay marka hore inaad barnaamijka noogu bilowdid sharaxaadiisa, sida uu ku yimaado, saameynta dadka da'dooda kala duwan, sida uu ugu dhaco, intaas bal noo sharax. Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta wadna xanuunka waxaa la yidhahdaa qof kasta intuu ku yimaado ayuu
wadnaha layga hayaa. Markii aad weydiiso wadnaha xagguu kaaga yaallaana ma yaqaanaan, ma kuu sheegi karaan. Marka wadna xanuunka wuxuu kala baxaa noocyo badan, haddii ay tahay caruurta, haddii ay tahay dadka dhixda ah, haddii ay tahay dadka waaweyn, si gooni buu u kala saamsaamayaa. Marka markii uu qofka uu yar yahay, caruur hadduu yahay, waxaa badi jira wax lagu dhasho oo mataqaana duleel wadnaha ka dhaca, waxa la yidhaahda ductus buteli, oo loo baahan yahay markuu cunuga dibadda u soo baxo isxira ayaan xirmaynin. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo ventricle septum defect, wax la dhaho, oo labada mataqaanaa dhinac bidixda iyo midigta dhexdooda ayaa duleelka jira. Duleelkaas marka dhiiggii buu isku qasayaa. Waxaa jira marka duleelkaas markay ilmaha yar yihiin badi waa xirmaa, waana laga xiraa, laakiin marmar waxaa jira inaan la xiri karin oo ay xoogada' ku naqdaan, ay ku weynaadaan. Marka dhiigga hadduu isku daro waxaa lagu garanayaa ilmaha weliba badi waxaa lagu gartaa, ma ordi karo. Markuu ilmaha yaryar ma aragtay saddex jir afar jir shan jir markuu yahay, markuu ordo wuu istaagayaa, ma ordi karo, istaagayaa. Marka xoogaa ordo wuu istaagaa, maxaa dhacay dee meeshaasa xanuunaya, xabadkaa xanuunaya, laakiin ma sheegi karo, ma kuu tilmaami karo. Ilmaha horta caruurtaasaa ugu badan, kaasaa ugu badan, cudurkaasaa ugu badan oo la fiirin karo. Haddii aanu isxirin, meesha isxiraysa caadi isku xirto markuu dibadda usoo baxo, oo ductus buteli la yidhaahdo, ama ventricle septum defectiga haddii uu noqdo. Marka waxaa kugu soo haray dadka dhixda ah. Dadka dhixda ah waxay leeyihiin wadna garaac badan baa leeyahay. Wadna garaacaas oo la rabo in la fiiriyo bal xagee ka imaanayaa wadnaha garaaciisa, waxaa loo baahan yahay lixdan ilaa siddeetan minutkii inuu garaaco, ama sekondkii inuu garaaco, haddii minutkii uuna garaacin, intaas uuna garaacin ayay waxay noqonaysaa. Waa la fiirinayaa ninkan wadnaha markii la saaro ECG wax la yidhaahdo, ama ultracardiography ultrasound scan wax la yidhaahdo, ayaa lagu fiirinayaa. Waxaa dhici karta wadnaha inuu weynaado, uu ka weynaaday cardiomyopathy wax la yidhaahdaa jira dadka yareer ku dhaca, dadka waaweynna uu ku dhaca. Marka badi waxaa la fiirinayaa tyrodka wax la yidhaahdo, oo tyrodka laga fiirinayaa, kaas ayaa marmar keena tyrod hadduu jiro, wadna garaac badan baa jira. Marka dumarka iyo raggaba waa isugu mid ayuu ugu dhacaa, laakiin dumarka xoogaa yar nugu yaro badan, dumarka ka badan ragga. Marka kaasna waa dadka dhexda ah. Marka dadka waaweyn marka aan idhaahdo waxay dareenkooda yahay habeenkii markay jiifaan saddex afar shan jeer ayuu kaadi u kacayaa, wadnaha laga hayaa qofkaas. Marka uu kaado uu kaco shan jeer, haddana markii uu jarjaro fuula ama xoogaa u socdo waa neeftuurayaa, neeftuur. Marka kaasna waxaa la yidhahdaa heart insufficient. Mataqaan waxaa jira wax la yidhaahdo mataqaanaa grad 1, grad 2, grad 3, grad 4 aa jira. Marka waa kala dhib badan yahay. Marka grad 1, grad 2 uu yahay, weliba ninkaa weyn weli waa socon karaa, wuu soconayaa, laakiin markuu 3 iyo 4 uu gaaro waa niha la yidhahdaa, niha 1, niha 2, niha 3, niha 4 aa jira. Marka haddii gradkaas uu gaaro, 4ka uu gaaro, maba dhaqaaqi karo, waa neeftuuraya. Waa tahay doctore, inta badan dhaqaatiirta waxyaabaha dadka ay ku sheegaan waxaa ka mid ah dadka qaar waxay yidhaahdaan wadnahaaga ayaa weynaaday. Marka sababta keenta in wadnaha cabirkiisa uu ka weynaado maxay tahay? Abdulqaadir Nadaare, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaas. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wiikii hore waxaan ka hadalnay dhiigkarka. Cudurka dhiigkarka la yidhaahdo wuxuu keenayaa wadnahaada inuu weynaado haddii aan lagaa daweynin dawo waafi ah oo fiican. Haddii aadan helin, wadnaha waa weynaanayaa, waa mid. Midka labaad, waxaa wadna weyneyn karaa markii sportiga ama orodkaaga ama jiimkaaga uu badan yahay, wadnaha waa weynaanayaa. Cudur kaleo waxaa jira la yidhahda cardiomyopathy la yidhaahdo, oo cudur ah oo jirka difaaca ka yimaada oo uu ku yimaada, laakiin kaasu waa khatar. Kaas khatar weeyaan haddii dawo fiican lagaasiina wuu ku dilayaa. Marka kaasu laftigiisa. Marka dadka waaweyn, markii neeftuurka hadda aan kuu sheegaayo, bidixda, dhanka bidixda ayaa iska weynaanaya. Insufficient uu noqonayaa, sidii la rabay uu shaqayn karo. Marka xoog uu u daadinayaa, dhiigga uu isku dayayaa inuu u daadiyo, marka wadnihii waa weynaanayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa hypertrophy the left side, dhinaca bidixda ayaa weynaanaya, hypertrophy baa la yidhaahdaa. Marka saasuu ku yimaadaa wadna weynaanta.
وهاي دكتور وما تصنت هاي برنامج كنا واسيم ودورنا داو ديال سيرة داو نسان دكتور علي معه وحا وطوس وجود علاقتك وحنا وقتي سنوسيي إن عينو كفا إذا سنو تتك سؤالها قباء هبا إن دكتورك وحوي ديانا ديار أيوهي هاي تلفون هذا أيام الدين فردونا ونصور دونتان أديكم معلومات كستا وخصاب سنين عافيماتك دكتورك سوى الدين كرا وهذا سوينا وما سنتين واتا دكتور وضنها او عدين اسكو دبوشو ايضنا محاكينا خطر انتالك ايو كينا يا سيارة عبدالغادة نذارة اذي ادبان قوم هذا علنا يا وحا اوضران او وضنها قباتك كارسية وحليها كوليسترول وحليها دو وحليها تريجليتريد وحليها فاتك اللو يغانو كاس ايا كينا يا مركا وحا هدنا قباتك كينا يا عيلكا سيدان هذا كورب كهذا لي عيل كعذر والبابا أساس كله هدي عيل كهذا وبتو برور أيافول هي سلفت جيسا وأنا بير وأنا كوينا أنا يا وضم هاجي ووينا أنا يا وين بويا أنا يا مارك لفت كده وحوى مار الكوليسترول كاس وحوس مين يا إنه حدت كده نجح يو وحوس مايو وحلي هذا متغنى كيلويد وحلي هذا إنه كسوبيو مركو كسوبي أميلويد ولا أميلويد amilo idka soo qosameen ayaa marka xididkiiba xirmaaya markuu xirmo waxa dhacaysa qofkaan inuu heart attack ku dhaco ama xididkii uu ka xirmo ama xididkii hadduu xirmo wadna xanuun uu ku bilaawdo ilaa martiqaan xididkaas aan laga qalo oo laga bixiyo mooyaan oo na dhibaatoas ay una ka haray waxa ay doktor su'aasha kale muhiimka dadkii isweydiinaya waxay tahay daawooyin qaar oo dadka ay caafimaad ahaan u qaataan oo dhibaato u keena wadnaha miyaa jira? Haa, waa jiraan. Waxaa jira daawooyin qaarkooda oo la leeyahay maaragtii waxba jirka u dhisaya iyo waxba u toosinaya la leeyahay oo protein iyo balaayo oo wax la qasto iyo wax la cabo iyo wax la isku duraba. Kuwaas oo dhan waa khatar weeyaan. Daawooyin sideedaba haddii uu jirkaaga u baahneen ina ba qaadan ayaa ka fiican waxa jira dad badan oo macragti boots ka tago oo vitamino iyo balaaya iyo isku daldala oo qaata ama pregnancy care iyo waxaas oo dhan wax fiican maaha waxa ka fiican fruitska caadiga oo freshka hadii aad cunto kaasa vitamin badan leh hadii vegetable ka maragti carrotska ama spinachka ama broccoliga ama hadii aad qaadato aad cunto kaas ayaa ka caafimaad badan kaniinada aad daldalayso ama aad qaadanayso had ilaawin waxaan waxaa soo sameeyey warshad baa soo sameysa warshadana waxay u socotaa inay wax gado doktore waa maadsan tahay waa kuu soo noqon doonaa bal qadadka telefoonka aan dib ugu noqdo halo asalaamu calaykum nadaara ii waran sidee tahay saaxankayga walaalow codkaaga wax yar waa gaaban yahay kor u qaad magacaaga iyo meeshaad joogtid magacayga cumar amuqar sheekh cusmaan baa la yidhahdaa laascaanood baan joogaa laascaanood baan kaala socdaya ma garatay laascaanood baad joogtaa cumar maa lagu yidhaahdaa cumar amuqar sheekh cusmaan aya cumarow maxaad weydiinaysaa dhakhtarka dhakhtarka waxaan weydiinayaa gabadhayda ayaa muddo 12 sano aan dalin marka waxaan rabay inaan xanuunkeeda aan wax ka weydiiyo ma garatay haye haye bal soo daahaye dictore gabadhan 12 ayaa ciidan 2000 baa ugu dambeysay ay dhasho ilaa intaana daktar walbana waan u tagnay waxna waan ka garan waynay marka gabadhaasi xagga dhalmada ayay maaragtay waxba laga laayahay marka dictore maxaad nala talin lahayd gabadhii dhibaatadaas haysata waata cumar meeqa sano ka hor dhalmada ugu dambeysaa tiri 2000 ilaa iyo maanta waxba ma galin ilmo kale ma dhashay hore ma u dhashay laba wiil baa hore u dhashay haa waa tahay marka wax xanuuna oo haya oo laga dareemayana ma jiro wallaahi xanuun waa jiraa wax weeye biyo ay soo daynaysaa makaankana wuu xanuunayaa adiga dhibaatadeedu waa intaa ma garatay wixii maarata xilliga la yidhahdo waxba qaadana inta caloosha ay bararto ayaa maarata wixii haddana dibu soo daynaysaa ma garatay waa tahay walaal waa maadsan tahay bal dhakhtarkan weydiinayaa haddii su'aal uu kusoo weydiinayo waad ku jiri kartaa soo maaha
سيدي ايو صاحب ايو واي اي دكتور عمر وحونا بس هو اي لاسعانود وحونا اي الى الله بكون ايا قبلنا اذا اين اي اوريا لتو قد بيسي مركا بربلين بلن واسكترا وعاكم اذا دباتوين او بيا كيمانا مرمر وح دباتا ايو شيغو يا عروش وبرس ايو ليهي marka labada badan ayaa jira marka maxaa tala oo siinaysa sidii ay aruur ku heli lahayd maasha Allah horta aadi aad baan ugu mahadcelinayaa Umar reer laas aanood meel kasta ay joogaan wa salaamayaa kulli goon salaam baan u dirayaa marka Umar horta sidoo sheegay xajiyada dhibaatada haysa waa 16 sano hadda hadii aan waxba la dhalin wali ba sanadkii 2017 ta socda hadii wax dhalin waa dhibaato marka wuxuu sheegayna waxay u eegtay infection-do inay jiraan marka xaajiyadu wuxuu baan tahay in la baaro hormoonada in laga fiiriyo wax la yiraahdo transvaginal scan in loo sameeyo oo gudaha la geliyo markii taas laga eego oo hormoonada la eego ayaa la saxayaa markaas kadib hadduu Ilaahay wax siiyo ويتالي كرتا ولا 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 عاوني كرا ان شاء الله. واتاي دكتورك واحد ودينا يا دكتورك واحد ودينا يا واحد دونا قبل في عنا لمن كل مسيرة ما تيجي كرنا العلوم اللي بتسكت دير بالعين مركز سيدنا دكتورك حرمت تكرر لغة هني كرا. معنا إلى لاس عارض كوا دو نيروبي وجوجي سايا ربطانيا. نيروبي ما عارض garow maxaruntayda weli way ku taalaa sidaynay ku furan tahay laakiin anigu waa imaanaa insha Allah ayaamahan soo socda bilooyinkan soo socda waa ku tala jiraa markay meeshaan aan isku daba rido inaan xagga tago marka dowli baahida way iska jirtaa nairobi weli baahida way badan tahay waxaan isku dayayaa dadkaan xoogaa yar inaan baahi jiro aan meeshaan marka dadku soo dhaafo meeshaas aan imaado waa imaanayaa laakiin garow laga tegi maayo waa idin imaanayaa insha Allah waata Umar wa ma sha Allah aad baa ma san saaxib sida wanaagsan ayaa doola soo xiriirtay daawadayaal telefoonada way idin furan yihiin waxaan soo wici kartaan inagoo waqti kooban haysana saa uga faa'iideysataan halo halo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماذا تشوفتين؟ أنا نيحة لإدارة رقية جلعة لإدارة لها جيدة برمجة رقية جلعة ميا؟ برمجة أنا جيدة رقية جلعة وبرمجة أنا جوكتة ما حاول يدينا يا سادي توركا؟ توركا حاول يدينا واجينا على أشارة قاس يدفرين يا هي؟ يا؟ واجينا هاي هدكورا ودعا استروب ودعا وقام مين المعلقة؟ marka calooshii daawooyinkii wixii gaasa igu sameeyeen calooshii gaasa iga furan sidoo kale gidiir iyo dulshaar waa la saaray daawooyin la leysiyay ilaa iyo haddana xanuunka ima deerin xanuunka wuu imaayaa gaaska ahaa calooshii waxaa ku furan aariyaa ku furan waxbaa imidmidaa feeraha waxaa ku shaya caloosha iyaha meel kasta waxbaa maata iyo gudaya waxaa laga kacay deef kuu kacay waxtaa daakaadina oo kulashaa saxaradii waxaa rasaal iga soo baxdaa marka doktorka waxaa weydiin lahaa inuu maaragtay arrintaa wax iga sheego dhakhaatiirta inta waxay dhahay waxbo taagan jirba wax yaroo gaastaan u jeedna tugada marka la geliyo marka xanuunkaas uu hayaa ilaa iyo mataqaanaa sideed bilood sidaaraan ahay
saxar waa la iga qaaday waxay gaadhay gudi alaashan gaasay freesa gaajay mar hore dhig iyo mar hore waa ruqay marka daawooyinkii stroke ma qaadataa wali waa qaataa kaniiniga waxa balaysiya oo maalinta waxa balaysiya stroke waa ka qaataa ruqay bal ku jir telefoonka dhaqtarku inuu su'aal ku weydiiyo laga yaaba ruqay jilcu waxay joogtaa Birmingham waxay tiri stroke hadda koor ugu dhacay kadib daawooyinkii aan ka isticmaalayna gaas ay ugu kiciyeen gaaskii calooshii kiliyihii wax kasta dhibaato kaadidii saxaradii wixii dhan problem aan ku qabaa marka daawooyinkana waa iska cunaa marka arinta maxaa talo siin lahayd ruqiya aadi aad aan ugu mahadcelinayaa mutaqaadnaa gabadhan reer Birmingham waa salaamaya horta waxaan leeyahay haddii daawooyinka ku dhibaayaan daawooyinka yare daawooyinka qaar ayaa u baahan tahay oo stroke loo qaata daawo kasta maaha daawada stroke loo qaato oo ugu badan waxa waaye daawo dhiig khafiifisa mutaqaadnaa oo ka mid ah waxa la yiraahdo clopidogrel kaas haddii aad qaadanayso dawo badan ma u baahnid iyo ka gaaska haddii labadaas aad qaadato iyo aspirin intaas waa kugu filan tahay oo stroga wax u kaa celinayaa wixii uu kaa xijaabaya tii kugu dhacdo ama kugu dhacday marka haddii ay saas tahay dawooyinka badan yareen iska yareen marka dhakhtar la xiriir mataqaana oo fiican oo ku arki kara waxa dhibkaaga uu yahay iyo dhibkaaga meesha uu ka soconaya waa la caawini karo waaye wax dhibaato badan maaha inta daawada aad ku dhibtooto isku daldasho aad iska qaadato iska wada looma baahna dawo haddii aad ku dhibtooto waa lagaa daynayaa waa iska daynaysaa dawada adiga marka hore waxaa qaadanaysaa an dhibaatada inayna kugu soo noqonin stroga sida dhiigkar haddii aad qabto dawada dhiigkarka toosina oo qaadatid dawada dhiiga khafiifinaysa aspiriinkaas ama clopidogrel daawo la yihaahdo waxaa jira dawo kaloo stroga loogu talagalay artironex la yihaahdo dawooyinkaas haddii aad haysato dawadaas malaha gaas malaha laakiin dawada gaaska waad qaadan karaysa waa mahadsantaa doctore ruqay waa mahadsantaa adiga walaal sidaad noola soo xadeystay markan waxaan u gudbaynaa codadkii telefoonka halo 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 asalaamu calaykum wacalaykum asalaam walaal magacaagi meeshaad joogtay walaalo faa-iiso daahira layda uganda aan ku noolay dhakhtarka su-aal yaran weydiiya oo adduunta layga haya infectionka duunta ay ku dhacay ilaa dhabarka ay xanuunaya hadde xaaladeyda meel xunay maisaamsan ugula talin lahaa bal weydii dhakhtarna waa ku daalay aye marka infectionkaas wixii macluumaad uu ka hayo miha maaha intaas araba inaan tiishiga kala socdo walaalkaa waa mahadsan tahay doctora faa-iisa daahir waxay naga soo wacday uganda waxay tiri infectionka ugu dhacay daawona waa ka daalay marka talada ugu dambaysa uu dhakhtarku iga siinayay iyo macluumaadka keen wax keena infectionkaas iyo sida loo daweeyaan u baahanahay infection haddii uu yahay horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadhaas reer Kampala reer Kampalana kulligood waa salaamayaa meel kasta ay joogaanba soomaalida meesha degan oo dhan baa salaamayaa marka waxaan leeyahay gabadhaan infection haddii uu soo noqnoqdo wax wanaagsan ma aha waxaa dhibaatihiisa weliba ugu daran haddii infectionkaas dhuudda kugu soo noqnoqdo wadnuhu wax gaarsiyaa lafahu wax gaarsiyaa keliyahu wax gaarsiinaa marka dhibaatooyin baa kaaga imaanaysa marka ilaa hadda waxaan dareemayaa dakhtar sax ah oo garta cudurkan oo si fiican u daaweeya ma ina arkin haddiiba dawo iska daldalayso waxaan waa wax fudud oo si fudud lagu daaweyn karo waxaa jira dawo la yihaahdo augmentinkaas ayaa ugu fiican haddii ay qaadato uu ka joogsanayaa dawo waxaa la rabaa laakiin inflammationka ku daxiga in la siiyo laakiin taasoo dhan waxaa ka muhiimsan cudurkan meesha uu ku jiro iyo sida ugu jiro in baaritaan fiican la geliyo soomaalida haddii waxa waaye dawo unba iska daldalaysaa laakiin lama rabo dawada waa sun haddii jirkaaga uu ka bato laftigeeda wax ku tari mayso dhibaato ay kuu keenaysaa marka baaritaan waafica oo fiican ha gasho baaritaanka ayaa aad iyo aad u fiican in baaritaan la galo ma jecla soomaalida inay isbaarto waa tahay doctore waa mahadsan tahay maadaama uganda ay joogto
oo Nairobi na ay u dhawdahay haday ku timaado oo kale wax waa laga qaban karaa Soomaa Masha Allah qadidaara qafkaas oo kala duu loo yimaado biyo ka banmeeyo si fudud ayaan ku daweeyayna waxaan ogaanayaa sida loo hayo dhibaatadaas ee toosii waliba fudud aan ku yiri 12 maalmood inuu qaadan meeso haduu Allah insha Allah dhitoor waa maasantahay waayay ahay qofka kale ee ku xiga ayaan siinaynaa iyadoo waqtiga noo haray oo aad u yar yahay halo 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 waa ka xunahay qofkaas waana maqli waayey waa ka gudbaynaa qofka kale ku xiga ayaan u sii gudbaynaa si dadka ay fursad u helaan oo barnaamijka ay uga faa'iidaystaan halo halo asna waana maqli waayey qofka kale ku xiga ayaan u gudbaynaa dadka Soomaaliya naga soo wacaya waxa u maleysa inuu ka go'go'ayo telefoonka bal ha ku soo celceliyeen maadaama ay aad dhaqtarka ugu baahan yihiin qofka ku xiga halow halow salaamu calaykum wa calaykum assalaam walaal magacaaga iyo meesha joogtid walaal boor ma ka soo hadlayaa boor ma ka soo hadlaysaa magacaaga Mareen Muhammad Cali da boor ma ka soo hadlayaa? Xal u yiraahdaa walaal. Mareen la yiraa. Xaliimo maxaa weydiinaysaa dhaqtarka? Walaal ma waan xanuunsanayaa. Xagee laga hayaa walaal? Ma ka caawinaya walaal qarqarka dambaa lugta dambaa ee barasan tahay. Yaa. Walaal mareen ma la yiraa mareen ayo Maryan waa ku fahmay walaal xaqee laga hayaa walaal waxa la iga qiyaa qarqarka dambaa lugta dambaa xoog iyo dareen haye sidaa kamana aniga bari hore maxay leedahay mowduuc dhaxla koodi haye dhaqtar kasta oo jiraa wixii leeyahay wax sidaas ma qabtid fashil waayo dambaa lugta dambaa xilaya marka markaa socoray sidoo kale ma ku xanuunaysaa markaa jiifto may ku xanuunaysaa markaa fadhido may ku xanuunaysaa waqtiga xanuunku ku qabanaya horta waxa la qaybta bixinaa dami ilaa iyo ma hadii si weyn dareensan tahay lugti ay dareensan tahay maxay leedahay gacanta oo dhan ay dareensan tahay waqti kasta garaac bay gaga socda garaac iyo xad aan lahayn bay gaga socda marka wax daweyn oo aan qaadatay iyo ma jiraan iyo dhaqaaq forma ay naga soo wacday Maryan doctor waxa leedahay Maryan lugta lafta dhan way xanuunaysaa midigta marka dhibaato badan baa ku qaba xanuunkeedu iska socdaa marka maxaa dhibaataa oo maxaa keenaa in xanuunkaas uu iska socdo aadi aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhaas Ray Barama waa salaamayaa kulli good wa salaam assalaamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh baan dhahay markaas kadib waxaan leeyahay cudurka ay sheeganeyso ana Cabdiqaadir Nadaala xidid meesha isxiraya xididkaas oo u baahan yahay in laga furfuro meesha marka sidee u badan yihiin dhaqaatiirta mataqaana waxay ku leeyihiin MRI scan gal markaas kadib waxa lagu leeyahay operation kaasoo kalena operation uma baahna operation marka u baahan tahay waa markii ay keento maaragti kawaabiyo iyo mataqaana meesha in ay cirbido ku durduraan lugtii oo dhan haddii uu xanuun u yahay waxay raadinaysaa mataqaana haddii dhakhtar orthopedic ah oo lafaha yaqaan haddii meelaha ay ka taqaano ha u tagto dhakhtarkaas ayaa daweyn siin kara oo ka daweyn kara ama cirbadooyin bay u baahan tahay haddii oo ninkan uu yaqaan cirbadooyin la siiya marka wax dhib badan maaha haddii ayna karin waxay tagaysaa farmasiga waxay soo qaadanaysaa ibuprofen daawo la yiraahdo dawadaas soo qaadato laakiin dawada waxay leedahay caloosh ay xogaa wax ka qabsanaysaa dawo gaaska ka dejisa ha ku darto ha qaadato
وما سنتا دكتور وما سنتا غفكو قدام بي هلو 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 السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله قدام بي فمن مدعا عادي ميشا توقت وحن تيضا وانا انجلسك بريستول يا بريستول بريستول مدعا عادينا فاضمة فاضمة هايو ولا بالدكتور كويها دي دين لدنوس وكو دكتور كو هاد دكور يا التقيمو وعقام هايو دي دبو عقو السلامة وعقام ولا الهايه وحا وحا ودين هار متيسمو هيا الهايو مكان وحا متيسم هايو هار ناصبي فمتيزم كاين يوحي يا هيا يا هيا سبعك عالي لكن يا بوسو هنا ينكوغن دكتور يا هايو قدن بي فاضمة وعي بريستول وعقو هايو نغسو علي marka waxay leedahay waxa aad yahay rheumatism marka rheumatism ka dawadiisa inuu isoo kooban raba waxa ugu fiican ee aan sameyn karo doktorkana hadda koor waa u tagay tiray intii uu joogay UK ah ma sha Allah aad iyo aad u baad cilnaaya meesha ay joogto Soomaaliye deganna waa salaamaya gabadhaas hadii rheumatism ka laga helay ay qabto rheumatism waxay u baahan tahay dawo rheumatism ka u roon ba jira oo boqolkiiba boqol wax looga qabsada haddii rheumatismka ay qabto waxaa jira MTX wax la yiraahdo MTX oo irbado ah irbadahaasiita ayaa la siinayaa ama mataqaanaa kaniinka la yiraahdo diclofenac ayaa la siinayaa haddii ay dawadaas ay qaadato waxaa jira dawo kaloo la yiraahdo steroid hormone ayaa la siinayaa cudurkaas waa laga dejin karaa cudur dawo cusub soo baxday hadda oo la yiraahdo Ambrane am brain kaas oo maalinki xabad la qaato leftigiis rheumatism ka u fiican marka waxa waa daawada rheumatism ka maanta waa badan yahay waxay ku xiran tahay rheumatism ka ayada say u qabto culayskiisa sidoo u hayo ay ku xiran tahay daawada la siin lahaa maadsana doktor daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena halow doktor oo barnaamijka noo soo diyaariyo aadna uga mahadcelinayno Dr. Cali Macow Aways oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaalida ee waaweyn waxaanu ka soo shaqeeyay dalal dhowr ah sida Jarmalka, Ingiriiska iyo meelo kale haddana waxa uu xarun ku leeyahay xaafadda Isilii ee magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu ku badan tahay qofkii daneynaya dhaqtarka inuu la xiriiro iyo qofkii raba inuu u tago wuxuu ka ogaan karaa xayisiimaha dhaqtarka oo aan soo gudbin doono dhaqtarkana waan u mahadcelinayaa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Engineer Mali oo barnaamijka noo farsameeyay anoo nadaaraan waan idin la socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno toddobaadka soo socda aniga iyo Dr. Macow waxaan idin leenahay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed halka waxaan rabaa inaan sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka dhacay aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaa lagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka dhacay aad waxaan u sheegayaa in aan naga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aanu sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine khaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya
Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.